waxaa hadaba marka halkan aan maanta aan idin sheegaya dhalinyar ka tirsan reer Hargeysa kuwaas oo sheegay inay Fartuun Balbalaarka u baahan tahay in xagga fanka dib u dhis loogu sameyn doono markay Hargeysa timaado ila dhageysta يا هرت هرجيسي ما تقنع هرت أدو قف فنك كحوم هذا هرجيسي ويد ضبي تبالي كوري أدينا كحوم هذا لكن هم ضبينا هدي وقف فنك وكحوم هذا هرجيسة ويد ضبي بتاع يجري ويل كان سجلفتيسا عبد بالبلارك على نهاية ومدينا هرنا ولا وحنا نشعلها هنا يدنا تسمعوا يتهجرش هذا قنعسو إن كستوي تاي دنا كوميديس كفنانين تا يكون أصل صدتك ويدتك فعل هان تستقصل الماديس مركا أنت علينا سودوية ويلكا كلا وحشة سجنا إنه جعليه إنه سودوينا يعني فرتون ببلاركا سودوينا يعني قام فرنك سودوينا دنك فنك يكون في عنتها أي شيء هرنا ولا هي إذن كواي وحي نوصل نحبها أركينا هروه كل المعارض يو محافظ مالله سي يو تاجر يو والسوجرا مشان عديم كتمادنا هرجيت لو سو دhoweeyo sharaftii lagu ciyaar faaninta kalena bardhiga ma aqal yaro tishoogiisii la camiray dalmalayare isu soo wuxuu yiri aqal yare shoogiisu waa la camiray dad badan shoogoodu waa la camiray Fartuun Balbalaarka shoogeena waa sida marka hore u socday idinka waay waxna daawada maxaa leeyahay taariikhda Balbalaarka waxaan leeyahay qof ma daawataan iyo idinka wax kala majaajidistay ay kala daawadaan anta tani waa mid la yaab leh xariifkan waxa la dhahay taageerayaasha Fartuun Balbalaarka maxaad leedahay ninkan wuxuu sheegay warniyo ciidamada daawataan Hargeysa dadka fanka way dabiibtaa يعني dad badan ay dabiibtay يعني dad badan aan magacooda aan sheegin ay dabiibtay weeri marka ilama ahan weeri in la dabiib waayo Fartuun Balbalaarka iyadoo best fanaan ay ku noqonaysaa Muqdisho hadalkiisa ayaa wuxuu u dhigmaa inay sidaa ay tahay marka kuwan waa dhalinyar hal abuur ka soo bixiyay fikradahooda iyo soo dhaweyntooda iyo kuwa qaar diiday inay Fartuun Balbalaar Hargeysa ay ka degto ay ahaayeen kuwaasi fadlan saar subscribe like comment intaba ka bixi asxaabtaada la wadaag oo u share gare adigoo raali ah videoga hadaad ka heshayna mar walba waan kugu soo celcelinayaa like saar waxaan ku leeyahay salaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh